waxa ilaahay mahadiyey maanta inaan halkan central banka ku gudoonay deeqdi dawladda walaalaheena imaaraadku inasiyeen oo 9 milyan iyo 600 kun oo dollarka ah oo halkan maanta aan ku gudoonay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna safiirka iyo dawladda imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaan maanta aan ku shubaynaa accountkii dawladda TSA-ga treasury-ga ayaan ku shubaynaa processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa lacagtu waxa weeye lacag dawladda Soomaaliya loogu deeqay habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dawladdu meesha ay damacday inay ku isticmaasho marka runtii aad baan ugu faraxsannahay waana ku mahadcelinaynaa ambassador waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaareheenna maxamed xuseen rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey isagana aad baan ugu mahadcelinaynaa shaqada uu soo qabtay marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey waxaa kaloo goobjoog ah of course governorkii baa goobjooga gudoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga gudoomiye ku-xigeenkiibaa iyaduna goobjooga marka runtii waa loo dhan yahay xalaali waa caddaane waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii laynagu soo wareejiyey